السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواad atom graphics. maanta cashirkeena afraad waxaa ku baran doonaa waxa la dhaho sequence. Horta waa maxay sequence? Sequence waa halka aad ka dooran lahayd muuqaalkaaga cabirka uu noqon lahaay. Haddii uu noqonayo vertical sida muuqaalada TikTok-ga ama horizontal sida muuqaalada YouTube-ka ama waliba square sida muuqaalada Facebook iyo Instagram-ka. Okay, software-ka noo soo kici. Markuu noo soo kaco new project ah kadib aa la sameeyaa waxa la dhaho sequence. anaga project hore amaan liwed samaysan example 1 ku qornaya kuwadeena. Okay, si aad u samaysato sequence waxaa tagtaa qaybta project panel-ka, waxaa ku dhufataa calaamadaas yar ee ku qoran new item. Kadib waxaa kasii doorataa sequence, daaqadan aa noo soo furmi doonto. qaybtan bidixa u jeedid waxaa ku safan cabiro diyaarsan oo template ah. haddaa rabto waa isticmaali kartaa amase mid ka mid ah intaa furto kadib mid ka mid ah iska doorato and then waxaa tagtaa qaybta setting-ga. qaybtan videoga markaad timaado waxaa ku qoran frame size. Frame size-kan saddexda cabo ah hadda ku soo sheegay cabirada YouTube-ka, kuwa TikTok-ga la geliyo oo joog ah iyo waliba Facebook iyo Instagram kuwa la geliyo oo afar geeska square-ka sida u taqaano. Si marka cabiradan u saxato, haddaa YouTube rabto muuqaalada YouTube-ka oo jiifka qaybta horizontal-ka waxaa geli doontaa 1920, dhinaca vertical-kan waxaa geli doontaa 1080. hadduu yahay muuqaalada TikTok isla cabirkii kala gedinaysaa, dhinacana waxaa ka dhigaysaa 1080, dhinaca kaleetana waxaa ka dhigi doontaa 1920. haddaa Instagram iyo Facebook u rabto labada dhinac isku cabir ka dhigi doontaa 1080. saasoo afar gees ku noqon doonaa. markaa sequence-yadan aa hagaajisato waa save garaysan kartaa. hadda waxaa save garaysan doonaa muuqaalada TikTok-ga oo joog ah. horizontal-ka waxaa nooga dhigtaa 1080, vertical-kan waxaa nooga dhigtaa 1920. cabirkan TikTok-ga oo joog si u save garaysano waxaa furtaa qaybta editing mode-ka, waxaa ka doorataa meesha ugu koros ee custom. kadib waxaa taabataa save preset, kadib magac ku qoro. waxaa anaga ku qori doonaa TikTok aspect ratio and then okay dah. marka wuxuu ku soo geli doonaa folder-ka ugu hooseeya ee custom. folder-kaas hadaa furto cabirkaas soo save garaysan meeshaan soo galaa. markuu meeshaan ku soo galo si gudaha ugu soo galna meeshaan kaliya cabirkaas kaliya aa soo save garaysatay aad double click dhihi doontaa. kadib waxaa hadda active noo noqday qaybteeni timeline-ka iyo waliba qaybta program monitor-ka. sequence la'aan labadan dhinac active ma noqonayaan. markaa sequence samaysato timeline-ka iyo program monitor-ka active ay ku noqon doonaan. tusaale adoo sequence kuu gaar ah samaysatay aa isdhihi kartaa ka bedel cabirka. markuu muu baahnid inaa mid kaleeto intaa new item tagto sida haddaaya waddada processka inaa mid cusub samaysato. keliya waxaad tegaysaa qaybta sequence-gan, asagaa click siinaysaa. kadib qaybta menu bar-ka waxaa ka tegaysaa sequence, kana sii dooro sequence setting. isla waa kana bartiga ku timaaday. kadib cabirka artaa ka bedelnay. hadda TikTok-ganu ahay YouTube-aa ka dhiganaynaa 1920 horizontal ka dhig, vertical-kana 1080 ka dhig. kadibna waxaa soo dhaxdaa enter. automatic oo ujeedaa uu tooso marka wax walba ka bedeshid inaa okay soo dhaartaa ka hilmaamin. sidoo kaleeto Premiere Pro markaa joogto dhowr sequence aa samaysan kartaa. ma xadidnid kaliya adoomadee wadadii hadda ku sameynay midkan aa kaliya ku sameynaysaa sequence badan. waxaa hadda noo diyaarsan aa soo habaysanay workspace-keeni, interface-kii wax badan waa kasoo fahanay, sequence cusub noo soo samaysanay. muhiimadda sequence-ga loo sameynayo waxay tahay sequence-gan la'aantiisa muuqaal meesha ma soo geli karno. hadda sequence-ga waa sameynay, wuxuu hadda aad diyaar u nahay inaan muuqaalada soo gelino. cashirku xiga ku baran doonaa muuqaalada si loo soo geliyo. waxaa rajeynaa sequence waxa loo inaa si fiican u fahamteen, sidoo kale sida loo samaysto cabirkaa rabto inaad soo fahamteen. cashirkeena maanta halkaana noogu egyahay. waa mahadsantihiin dhammaantiina. waxaa noo ballana muuqaalkan muuqaal ku xigo.